hiiraan waa dhammaaday, cadow waa ka dhammaaday. Waxaa tusteen dadka in la iska celin karo nimankaas, ay waxay sheegaan inaysan waxba ka jirin. Waxaan ku naaloonayna ama guushan maanta taagannahay waxaa keenay intaas uu istaagtay. Waxaan halkan isugu nimid maanta ay taariikhdu tahay 26kii bishii 9aad 2022. waxaan isagu nimiday waxyaabaha jiro, wax kale ma ahan. Waa nimankan nabadiidka ah ee Soomaaliya gumaystay, ee dhibaatada u keenay, ee irid walba xiray, ayaa dagaalkoodu uu socday muddo 3 bilood ah gobolka Hiiraan uu ka socday. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan aaminsanahay ama intaan u ogtahay inaysan maanta meel Hiiraan bariya aysan ku sugantahay aysan jirin, waa xaqiiqdii. waxaan mahar labaad mahadnaq u celinayaa Ilaahay ka sokow, madaxweynaha qaranka ahna taliyaha guud ee ciidamada ee ku baaqay dagaalka maalinta uu xilka qabtay in Soomaaliya laga xoreeyo cadowga. waxaan mahad labaad iskale saraakiisha u kacday ee hoggaaminayso ciidamada qaranka ee qalabka sideen u kaalmaysay shacabkii dhibaatadu ay haysay ee ka gadooday arrimahaas garab siiyay ciidamada danab iyo gorgor. Ragga adiga waxa weeye naftooda hurayaasha ah oo deegaanka, ciidamada deegaanka, in walbo u kaalmayday arrinkaas ka qayb qaadatay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. waajibkiina aad gudateen. waxaa tusteen dadka in la iska celin karo nimankaas, ay waxay sheegaan inaysan waxba ka jirin. waxaan ku naaloonayna ama guushan maanta taagannahay waxaa keenay intaas uu istaagtay. waxaan leeyahay inta dhimanne ay ku jireen saraakiishii ama madaxdiin Hirshabeelle oo ayaguna halkan ka bilaabay, guugaabada ka bilaabay, ku soo degay ilaa maxaas taagay, ayaguna waa ku mahadsan yihiin dhiirri geliya ummadda. waxaan rabaa aan ku soo gabagabeyna, inta dhiman Hiiraan waa dhammaaday, cadow waa ka dhammaaday. inta dhiman ay ku hirtay halka galbeedkane, waxaan rabaa in haddii Ilaahay yiraahdo aan laga harin oo la dabagalo.